madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo Donald Trump ayaa lagu dhaleecaynayaa qaabkii uu la tacaalay dibadbaxyaasha ka socda dalkaasi Mareykanka ee ka dhashay cadadii ay dadku ka qaadeen ninkii madowga ahaa ee gacanta booliiska ku baxay. Mr. Trump waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah kala qaybinta uu ku sameeyey bulshada Mareykanka, iyadoo ay dadka eedeymaha u soo jeedinaya ay ka mid yihiin mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Mareykanka. Ogeyihii hore ee gaashaandhigga Mareykanka James ayaa dhaleeco u soo jeedinaya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, waxaana uu ku eedeynayay inuu si ula kac u kala qaybinayo ugu sameynayo bulshada ugu sameynayo bulshada dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay inuu ka cadhooday isla markaasina uu ka naxay sidau madaxweynuhu ula tacaalayo dibadbaxyaasha ka dhashay dilkii ninka madowga ahaa. Waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka takrifalaya awoodda isagoo shacabka ugu baaqaya inay ilaaliyaan nidaamka u yeela dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay xogeyihii hore ee difaaca dalkaasi Mareykanka in madaxweyne Trump uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee noloshiisu arkay kala qaybiyey dalkaasi Mareykanka. Waxaa dhowr jeer oo hore Trump uu ku tilmaamay James inuu yahay jananaan aan xilka u hayo aan u qalmin. James ayaa xilka iska casilay sanadii 2018 kadib markii madaxweyne Trump uu shaaca ka qaaday inuu ciidamada ku sugan Suuriya uu kala baxay. Xamse Dabare, Star TV.